iyadoo la xoojinayo in gaadiidka ka dhex shaqeeya guud ahaan deegaanada galmudug ay qaataan shatiyada aqoonsiga gaadiidka iyo taarikada cusub ee dowlad goboleedka galmudug, taas oo qayb ka ah qorshaha sugidda amniga, maadaama ay jiraan gaadiid fara badan oo aan lahayn wax astaan oo lagu aqoonsado kana dhex shaqeeya magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka mudug ee galmudug uu soo saaray awaamir loogu digayo gaadiidka aan lahayn taarikada. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka mudug Xidigle Shariif Cali Xarbi oo la hadlay warbaahinta qarankana waxa uu sheegay in muddo 3 maalmood gudahooda ciddii lagu arko iyadoo wadan aqoonsiga taarikada iyo lahaanshaha gaadiidka tallaabo laga qaadi doono loona arki doono inay gacansaar la leeyihiin qaswadayaasha ama kooxaha argagixisada. Halkan waxaan ka ogeysiinaynaa bulshoweynta reer mudug Gaalkacyo gaadiidley laga bilaabo maantay 3 beri oo maantay u horeyso waxaanu bixinaynaa ogeysiin, waxaanu bixinaynaa wacyigelin. Haddana taarikadu way socotaa, iyo buugga lahaanshaha iyo sharciyada gaadiidka waxaanu ku boorinaynaa inay qaataan. Waxaan uga digaynaa 3 maalmood oo ka bacdi ciddii lagu qabto sharci la'aan, taariga la'aan, ciddii lagu qabto sharciga waxay ka mutaysanayaan waxay ku leeyihiin. Ma la cafin doono qabiilna lagu cafin maayo, musuqmaasuq lagu cafin maayo, taliye hebel baa daba intee lagu cafin maayo. Qof walbaa wuxuu sharciga ka mutaystuu helayaa 3 beri ka bacdi qofkii lagu qabto sharci la'aan gaadiid ah gobolka mudug. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ka mid a buugga lahaanshaha, waxaa ka mid a stigarka, waxaa ka mid a taarigada, waxaa ka mid a laysinka darawalka. Gaadiidku sharci buu iska leeyahay. Marka qofkii laga waayo maanta maalinta ka 3-a, Ilaahay hadduu idmo qofkaa sharcigu u gafay, waa suuq madow, waa shabaab, waa dusdus, waa argagixiso, mana cafin doono. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.